madaxweynaha dalka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bilad sharafta ugu sareysa ee ay bixiso dowladdiisa waxa uu gudoonsiiyay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagoo oo ku mutaystay kaalintiisa xoojinta xiriirka facaweyn ee kala dhexeeya dowladda dalkaas ee aan walaalahanahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Djibouti bilad sharafta la gudoonsiiyay iyo martiqaadka heerkeedu sareeya ee loo fidiyay waxana uu carabka ku dhuftay in booqashadan ay bilow wanaagsan u tahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee labada dal loona adkeyn lahaa tiirarka adag ee dhaqan dhaqaale iyo walaalnimo ee ka dhexeeya labada shacab madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa shalay booqasho waxa ay ku tageen dalka Djibouti kadib markii uu casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaas ee aan walaalahanahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.